marka hore mahad ilaahay baale tu hore iyo tu dambaba mahadda labaadna waxaan u celinayna dhalinyartii halkan soo abaabushay inkasta oo aynu habsaanahay hadaynu godabuursinahay marka runta la doono xaqiiqada lagama tago waxaynu maraynaa afartan habeen baynu maraynaa intaynaan ka jawaabin ee baddeenna in la gado laakiin haddana waxa la yidhi caano daatay dabadood la qabay mar haddaan caawa isku nimid dareenkeennu ina soo saaray waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhallinyartii rag iyo dumarba halkan soo maamushay ee caawa iskugu keenkeentay makaankan khayrka badan saddex qodob ayaan rabaa inaan u kala saaro hadalkayga caawa saddexdaa qodob waxay kala yihiin marka u horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan siday u dhan yihiin ummadda soomaaliyeed oo uu u horeeyo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa labada gole dhammaan ummadda soomaaliyeed hadday dowlad tahay iyo hadday tahay shicibba oo daafaha dunida ku kala nool oo ree awdal ag joogsaday waxaan leeyahay albilaadu bilaad allah walcibaadu cibaad allah baa la yidhi dadka ilaahay baa leh dhulkana ilaahay baa leh laakiin ilaahay qolo walba meel buu ku beeray gadabuursi ilaahay baa ku beeray gobolka awdal salal iyo gabiley marka annaga xeebtii ilaahay na dhigay ilaahay nagu beeray siduu yidhi maxamed laba maxamed oo iska daba hadlay siday yidhaahdeen waxa nasiib darro ah innagoo nool innagoo taagan oo wax eegayna in baddeennii laynagu dul iibiyo ficil deg degana aan ka samayn weyno runtii waa wax aad looga xumaado caawase halkan uma taagni uma taagni inaan gadabuursi canaanto waanse isku soo noqon doonaa haddaan gadabuursinahay iyo ree UK waxaad moodaa gadabuursigu kelmadda gadabuursiga inay afka kala baqayaan soomaalii qabaa'il bay noqotay qabaa'il bay noqotay soomaalii haddaad qabiilkaaga ku faani weydo haddaad qabiilkaaga wuxuu rabo sheegi weydo uma malaynaya malaa'igii inay cirka kaaga soo degayso oo waxaad adigu doonayso innagu waynu isku soo noqon doonaa haddaynu guda joogno iyo haddaynu diba joognaba gadabuursina wuu kala bixi doonaa biidnillaahi raxmaan oo wuxuu noqon doonaa in dadkooda u hiilisa oo dalkooda u hiilisa iyo in dabadhilifa adduunkaanaynu la qabnaa inuu dabadhilif meel walba joogo halkaa haddaan kaga baxo intaa hore mahadnaqa soomaalida iyo canaanta reerkeenna iyo ficil la-aanteenna waxaan rabaa inaan u gudbo runtii shan midhir waxaan idhi qof kasta ha la siiyo laakiin markaad makarafoonka qaadato qadiyadaada aad ka hadlayso waxaan u malaynayaa shan iyo toban toonno inaanay kugu filaanaynin marka waxa weeyi waxaan raacinayaa dhallinyarteenna dhallinyarteenna maanta waxay ku wada xidhan yihiin meesha la yidhaahdo baki jeelka baki baa la geeyey xataa waxa loo quuri waayey in jeelka booro ma lagu xidho waxa nasiib darro ah hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadkaa dhalay ee weli u habranaya in mataqaanaa ama la xidho ama laga gooyo mushaare yaroy qaataan runtii qofka bini'aadankii hadduu rabbi aamini waayo risqa rabbi baa qaybsha qofka ilaahay baa u qoray wuxuu cunaya markhaati baan ka ahay wax badan oo idaan ka ogeyn gobolka awdal baan ka ogahay anigu waxa weeyaan in badan baa waxay u dhimataa mushaarada yaray qaadanayso oo iyagoo hadli lahaa iyagoo ficila iyagoo garashala iyagoo kaa caqli badan laakiin diidaya inay haddana u hadlaan mushaarada yaray laga goynayo laakiin ummadaha jaarku kama fikiraan sidaa kama fikiraan islaam baa ka hadasha meeshay doonto ama ha laga gooya ama yaan laga goynin waxa weeyaan waxaad moodaa ree awdal inay ilaahay bay iloobeen oy ku xisaabtameen bili aadan wax siiya boqorkaa la aaminaa boqorkaa wax bixiya waxaan leeyahay dhallinyarta xidhan hooyo waan idinag joognaa idinkama maqnin
ما أنت وحن كتشعلا إلهي بس دايقة قصر هي إن أن قبل كي أودل جوغو أما قبلي جوغو أو إنت أن عاوى لندن كلاي هاي أن كيرا هدو رقبا حريق لو سمي لكن للأسف هبلها يجيبا كتشرا ما أنت حريق النقا رقين تو دافي أيها هبلها يجي يريرا حريق كتشرا ونوليبا مقالة دي لوغو إيمان لها يهوية بابية هبررتو دوغو إيمان لها يين آن لغو حرين ميل ساعد يبرد لو سعدو أما ساعد لغو حري مركا وحن لأي هاي وحاوية نينكي أمريكان كاها يدروغيس كاها باب مارلم وحو يري God up, stand up for your life God up بورسو God up بورسو God up بورسو God up بورسو واد هرودة كاكا هرودة رقا God up بورسي وحان ليا هاداد كعي ويدان هاداد اوبد كينا ايا اوريهينا او دقالمي ويدان والله يا نقا قريها قادنين السلام الله عليكم ورحمة الله